boqolaal qof oo isugu jira mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani iyo taageerayaasha xisbigaasi ayaa waxay madaarka magaalada Hargeysa afafkiisa ku soo dhaweeyeen musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo dalka dib ugu soo laabtay. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo shacabkii soo dhaweeyay markaasi la hadlay ayaa sheegay inaan xisbiga mucaaradka wadan iyo asxaabta mucaaradku si naba u aqbali doonin in doorashadu dib u dhacdo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha talada hayaa Muuse Biix Cabdi. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Soomaaliland ha noolaato! Soomaaliland ha noolaato! Waxaan u mahadnaqayaa shacabiga tirada badan, mas'uuliyiinta axsaabta qaranka iyo shacabiga aan la qiyaasi karin iyo taageerayaasha maanta halkan isugu yimi kana qayb qaatay inay isoo dhaweeyaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh inaan nabadgelyo ugu soo noqday dalkaygii iyo dadkaygii. Waan ku faraxsanahay inaan fagaarahan idinkala hadlo shacabiga Soomaaliland. Waxaan dalka ka tegey isagoo dalku nabada oo xasiloon oo nabdoon. Waxa ayaan daraa in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dal galo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeelaa? Miyaynu yeelaa? Miyaynu yeelaa? Waxaan shacabiga Soomaaliland iyo daneeyayaasha Soomaaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu qaadi doono mas'uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaada qaradahaas. Walaalayaal, shacabiga Soomaaliland wuxuu dhowaan doortay golaha wakiilada. Waxaynu ka filaynay inay dalka horumarkiisa ka qayb qaataan aqoon, xirfad, firfircooni ay ku soo kordhiyaan dalka, hase yeeshee sida muuqata khilaafka looga soo waariday madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kala irdeeyey golihii wakiilada ee cusbaa. Muddo laba wiigana may fadhiisan. Waxaan u sheegayaa golaha muddo 12 sanadood ka tirsanaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland marna may dhicin xaalad kasta iyo dhibaato kasta oo dhacday in xildhibaanadu maxkamadaha iska dacweeyaan. Maxkamadda iyo golaha iyo xildhibaantu way kala madax bannaanyihiin. Waxaana kula talin lahaa xildhibaanada cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inay khilaafkooda ku dhammaystaan fadhiyaal xidhan oo gudahooda. Walaalayaal, waxaan halkan idinka caddaynayaa shacabiga Soomaaliland iyo dhammaan daneeyayaasha Soomaalilanda in xisbiga Wadani iyo xisbiga kale ee mucaaradka ee Wacid midkoodna aanu ka soo horjeedin furista ururada siyaasadda, cuqdadna ka qabin furista ururada. Aqbali doonina labada xisbi waxaan xeer jidaynin ama sharci jidaynin. Doorashooyinka waxaa loo soo kala horreysiinayaa siday u kala horreeyaan.
doorashooyinka waxa loo soo kala horeysiinayaa siday u kala horeeyaan. Allahu Akbar. Waxa ugu soo horeeya doorashada madaxtooyada oo ku beegan 13 November siduu madaxweyne Muuse wareegtadii uu qoray bisha July 20-keedii ugu gudbiyey golaha wakiilada. Sababta ugu weyn uu soo celiyeyna waxay ahayd wuxuu ka hor imanayay xeerkaasi doorashada madaxtooyada oo ah doorasho dastuuriya. Doorashada madaxtooyada waa in waqtigeedii lagu qabtaa. Doorashada madaxtooyada waa in waqtigeedii lagu qabtaa. In saacad lagu daro ma ogolin. Been ogolay. Tartanka ururada. Diyaar baanu u nahay. Marka ay dhammaato muddada xeerku siiyey jiritaanka axsaabta qaranka. Diyaar baanu nahay. Qoladale axsaabta diidan waa beenaalayaal. Waana doorashadiid. Waa beenaalayaal. Waana doorashadiid. Madaxweyne Muuse waxaan u sheegayaa inaanan madaxweyne u aqoonsan doonin marka uu dhammaysto muddo xileedkiisa dastuuriga ah haddaanu qabanin doorashada. Maalin waxaad maqlaysiin xukuumadoodii ururadu way isku furay. Haddii doorashada lagama waayo madaxweyneyaashuna way iska furaan doonaan. Haddii doorashada lagama waayo sida u yidhaahdeen ururada iska furan madaxweyneyaashuna way iska furaan doonaan. Walaalayaal, dastuurka qodobka 73 waxa uu qeexayaa inay kala madax bannaan yihiin waaxaha qaranka ee garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay faragelinta qaawan ee qeyri dastuuriga kala baxdo golaha wakiilada gacanteeda. Waxaan ku soo guraanadayaa hadalkayga maaqaan u dirayo shacabiga Soomaaliland. Waxaana weeyey shacabiga Soomaaliland nabad buu u baahan yahay, cadaalad buu u baahan yahay, doorasho buu u baahan yahay. Waa inay gacmaha isu qabsadaan, inay ka hortagaan. Oo ay diidaan, oo ay beeniyaan qalalaasaha madaxweyne Muuse dalka geliyey si ay u badbaadiyaan qarannimada Soomaaliland, iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland. Allah idin barakeeyo. Ilaahay madar khayrka bahayna siiyo. Ilaahay madar ay naga jabiyo abaaraha. Waxaan soo gunaanadayaa ballanteennu waa doorasho. Waa 13 November. Aad baa u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum. Axmed Saki Ibraahin iyo Ayaanle, Telefishinka CBA, Hargeysa.